asxaabta wareedii salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo raad habeenka iyo Kamal Daariga waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad waaweyn oo ku saabsan Kamal Daariga oo ku jirto Liverpool war maxay ahayd wixii Jorginho iyo Maxamed Salah dhex maray habeenkii xalay ahaa iyo Liverpool oo wali xilli ciyaareedku laga yaabay yahay Barcelona imaamadeeda ayaan garabka lagu haysan iyo waxaan eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha habeenka xaaladda horyaalka Talyaaniga oo meel adag maraysa iyo kuwo kale saaxiibayaal subscribe kana saar ku channel ku cusub ku jiray sheerta iyo like tan subscribe kana ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneynayaan wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Galkacyo, Baladweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com. Ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga. Waruu habeenku kabti karinta saaxiibyal bal akhbaaraadka ugu waaweyn baan kabta iyo karinta ka dhiganaya aan soo koobaynaayo waxyaabaha habeenka ugu muhiimsan ee Kamal Daariga. Rutii Barcelona markan saaka ay cabaadayoon ku lahaa war barshicnimad ba yeelatay waryaahay libax xoyay habisad hamoodina war nimankii xoogga badnaa way soo laabteen ninkii xalay barsha mucaaradkeeda oo ciyaartii xalay daawaday kaas ma seexan baan malaynayaa maxaa yeelay wuxuu waryaahay nimankii waa soo laabteen buu leeyahay kaasu maba jiifa kaas waa barxay baan malaynayaa barcelonadii xalay la arkay waan u maqsuuday camadeedan war hayse kari waayey in barcelonadii xalay waxaan ku arkay banoonigii lagu yaqaanay la soo laabtay maqaar waa garaacin xalay okay weerarkii lagu yaqaanay baan ku arkay waxaan ku arkay busashkii lagu yaqaan baan ku arkay waxaan ku arkay guulihii lagu yaqaan ayaantan wadaan waxaan ayaantan ku arkay fardhiskii lagu yaqaanay oo ayaantan Barcelona Barça Premier waxa la jiray taqaana markay Barça Barça ahayd mucaaradku ma isku iman jirin dhala Barça inta ciyaareyso dhala ay Barça ciyaar Barça soconaysa nin mucaarad ma iman jirin ba raahi subaxna Barça waxaan fiirsanayna ah waxas ma daawanay ku leeyahay xas wax la qaba karmaan naga dawran wareerinayo xas shalay dhalayaan hadeer ki Barça ma raahi caawa Barça aw meeqad kubadinaysa markaa tirada kan barash biriga waa wuxuu gulee shan reer shalleydii aqaad xad way soo laabtay goolasha badnaa barcelonadii laga baqayay ayaa la arkayaa war sababta aan ku leeyahay barcelona fardhiskii bay la soo laabatay bal fiiri ciyaaruhu ee barcelona imtixaan miiran bay ahaayeen atletico madrid valencia napoli iyo bilbao gaalada wuxuu ii sheeg aniga shaqul gaal kalaan ku wacay ii sheeg ayaantan barsha waxaan way ku adkaayeen barsha ayaantan oo Barcelona ilmaha yar yariiska bay ku wareersanayeen ba ayaantan laakiin hadda Barcelona waxaad arkaysaa kuwii uu madax ka dhambay garaacayaan Atletico la qabtay 4 baa lagu fardhiyay iyo 2 Valencia la qabtay 4 heer lagu fardhiyay Napoli la qabtay 4 baa lagu fardhiyay Bilbao waxa la qabtay 4 heer baa lagu fardhiyay February shaafi wuxuu ahaa wax weeyaan way shaqaysay ma taqaana maskaxdiisu aad buu shaqaysay rutiyo iya ciyaar mas tixeedkiisu aad buu u shaqaysay marka nimanka kan ayaanta waa soo dhigteen cimaamadooda lamaan haysa karin bishaas marka waxay barsho ahayd yacni February bil Barcelona dhawaa karo maan wahayn marka ku leeyahay Barcelona fardhiskii bay la soo laabatay war Barca waa soo jacburi shaaf waan ogahay Adama iyo Aubameyang iyo Ferran iyo Dan Alves jacburkaas un baa hadda Barca ay ku tahay Barca hadii suuq ay lacag u hesho waa waxa wax laga qaba karin marka Barcelona inay soo laabatay ku shee walaalkeeyo mujida waxas jawaan gool ne fardhiyan bay bilaabeen Barca marka waa ka Barca umadeed la haysa karayo mid kale taageerayaashu ilaa hadda waxay qaadan lahayn farsamada xalay gaad maxaad ay Pedri wadansa ku dhahay war anigu Badri ciimadiisu soo haysa ka waran ku dhahay beebad mooda war xali Badri wuxuu sameeyay waxaan qof bini aadan rumaysan karin canuga yar Barcelona mustaqbal bay istaa walla ninkaas nin caadi ma aha war barooniga dhan dhib kuma hayaba ka war wariyaal laba qof saddex qof isaga baashaala ka war war inta mid kale waxa dad badan ka feeri taageerasho qoslan cunaga yar oo si dadka dhan baa yara qoslay oo shoogay qaar way shoogeen ar waxa suwa ka dareeb iraadeen qaar qosol bay la dhaceen cunuga yar xataa afkiisu waa kala qabo kari waayey markii la arkay ciyaarto Bilbao oo soo daba orday Badri ayaa gadal gadaal ideolojiyada micnaha tuller logo wax lagu sii gadaal micnaha wariyaha tafaha suud waa lir wariyaha hin lugaha suud waa lir wariyaha oo lugu isku qabo kari waayey yaa waxay ku leeyahay taageerayaasha xitaa Messi waxa ma sameyn karo oo cad Badri waxa ma weyn bala maani maani ka shaafi wuxuu ku leeyahay cunuga anigu in istan ka dhaxarka uu ku leeyahay micnaha wuxuu ku leeyahay shaafi marka laga hadlo xirfad saafiya oo biyuur ah oo aan la barxin maanta nin dunida la haysta malaha uu leeyahay cunugan da'yar taa wuxuu haysta uu leeyahay shaafi waa la qeylin ninkan gaalada wuxuu ku leeyahay ninkan war meesi xataa waxa ma sameeyay bay ku leeyahay maanta shaqul gaalkii waa ka qeylisay cunuga kan ee lagu magacaabo Badri oo 69 sano jir ah yaa wara shaqul gaalku 69 jir ah maar loo galay ka wariya ay waa la siyaadina malaha ilmayna Soomaaliyeed meel ay ku daalayaan jay iyo baadi ku ciyaareen wali 69 jirkeena macna waa daala yaa ciyaarsiina yaa labaatii laba jibku gaar waxa ku leeyahay
يعني تهوا دغو عيار وا كدغو اسكراف وكل ما ورنت يسوا جاي وكو سو دالي نين لبات مثال جير لو قاد وا جاي ولي عيار اي غورمي القادنا سالو تبي جيرك وين ما تخنا حتى او يران كاد كفديسا لين تو مثلا هورتا هذه كبدن اه لكن ادي مو وليت مثال كاد جاي عيار يزيد او ستيل كاد اي المينت اي كبلو اي كرول وو ديليو اي وا اسك دغو بيسا بل فيرت مثلا جير شغل قالكا وا كفرصت بو هيستاي على اي حال بدري اد بار الله يابو وحو نيكا كوسمي حال حرفه عن عادي اهين وحنا جماهيرتو ليهين بارشلون 10 سنه سو ادن مستقبل وين بقعد كوستا بدري 10 سنه سو ادن برونو كوما ولا سبا ليا بارشا دد كركول كلنا وحي ليهين دادا نين جيره او حرفه نوع عام كو عياراي هور ادو كوما واركن باي ليهين يا ولا قيلي عنق ولا قيلي عنق ولا قيلي او يروح حتى ماشي تاغ وحو يربط قرا عنق الكبير ويا مركا واكل ويان مركا بارشو حل ليه ان يستها حقا وي هلين بال ليه بدل كين يستيمي كو وي هيستان هورتوني كبدري انبا عادي معها مركا عنق حل ويا ولا يابيو ميد كلا ابميون وري ابميون وا شغل ريان تاني يا ابميون هورتو نيكي ازدا دولكو جيد بال ويدو وبا كا غول بدناده با امي كنا يعني حل عيارات كان دربا مال ما يربو كا غول بتاي هادنا بلفير وحو ليه حل عيارات كان غولاش سو دلي برمليغ ارسن وا 4 غول waxay intaas ku qaadatay in Barca ugu sameey kaliya 4 ciyaarood oo la soo dhaafay liiga uu ciyaaray kaliya 4 ciyaar uu wari la liiga uu ciyaaray ayuu Barca u dhaliyay Aubameyang 4 gool marka Aubameyang inaba caadi ma ahna Aubameyang halkan waa ku wax kaleenaya marka waxa uu leeyahay ciyaaradkan Arsenal Premier League 4 buu soo dhaliyay imigun 4 gool Barcelona 4 ciyaarood la liiga uu ciyaaray kaliya ugu dhaliyay marka waa kaaniga kaayo wali Xavi Ousmane Dembele rajib uu ka qaba wuxuu leeyahay yani ma taqaan wuxuu leeyahay inaan ka hadlo in Ousmane Dembele joogo in kale ama sidoo saxayo anuu taa shaqadeed ma ahan buu leeyahay لكن waxaan idin sheegay uu leeyahay inuu ciyaartoygu yahay ciyaartoygu yahay aan difaacayo laakiin arinta ku aadan Usmaan inuu si joogay Barcelona iyaga isaga imaamulka u dhaxaysa uu leeyahay laakiin rajab uu ka qaba Barcelona ninkan Usmaan uu rajab uu ka qaba Xavi uu celiyay ninkan Usmaan caadi ma ahayn Usmaan dhaaw awreerinaa ma inuu Usmaan caafimaad qabi laha Allah yaa dhawaan lahaba Usmaan khabar inuu caadi ma aha laakiin Barcelona uu ka tagay free ugu tagay u badan tahay taa waa taa iyadoo maalinka talyaaniga la hadalayo Gianluca Buffon oo Parma heshiis kale u siixay oo ilaa iyo sanad 2004 uu kulan si joogayo taasoo ka dhigan haddii heshiiskan uu gaarayo 2004 uu gaaray ninkan marka heshiiskiisu dhacay wuxuu ahaan doonaa 46 sano jir buu noqon doonaa taas oo ka dhigi doonta way si ciyaaraha in 29 sano uu buu la ciyaaray ninkan yaa berri heshiiskiisa dhacay Parma 2004 wuxuu noqonayaa 46 sano jir buu noqonayaayo waxaan u buuxsamaysa 29 sano kamal daariga ciyaarayo Buffon nin caadi ma ahno wali waa soconayaa wax weeyaan rag uu la soo ciyaari jiray yaa ilmihiisi buu hadda la ciyaaraya mid kale ugu miisan ciyaaraha waxa kamid Everton wali dacwo wayaan waxana la sheegay Everton in dacwo ay ugu gudbisay Premier League ay kaga soo horjeedaan go'aanka toddobaadkan Rodri penalty-giisi kubadu gacanta kaga dhacday garab kaga dhacday rigoore loo dhigi kari waayay runtii Premier League waxa taa go'aan bay soo saareen xalay waxay yiraahdeen wax cad oo rigoore ku dhigi karnay maanu helin bayleen cadeymo cad oo nagu filan malaha bayleen runtii inkastoo dunida qaar kooda ay leeyahay dunida la leeyahay Premier League garsooreyaal buu baahay hadii baa hashaa la diiday walaalna situadka waa baxsadeen ka war walaalna maxaa la dhan ka xadaan biryahan ii sheega maxaa la dhan kaadaan goolasho dhalnaysin waa rigoorada kale walaal ka dhalan maxay tahay waxa hada fiiri habeenka ta markaysi waa dhalnayaan gool aan tiraadeen walaal si dhalan waa dhalnayaan haddii walaal ka dhalnayaan maxay tahay waraa oo Ederson kii difaac la sheegay Diaz oo iyo Campbell oo Stoneski way yar dhan ka hayaan tan bal fiiri hada habeenki Everton xilli dambay gool helan laakiin maxay tahay inta goolkii loo dabal dagayo still rigoora ma dhikan baa meelaha ma meelaha soo kala gacal lagu taataana inkastoo hada dibcaas la soo celinayo macna hada horta ma jirtin dibcaas la soo celiyo laakiin Everton way qeelinaysaa oo Everton waxay dacwada ugu gudbiyeen Premier League iyo ka cabanaya go'aankii ugu dambeeyay Everton ugu yaraan hata waxay taagan tahay oo codsanayaan Premier League inay raaligelin siiyaan Frank Lampard iyo kooxdiisa almiin dhaha marada naga dhacday dhaha amaliyta ee macnaha adduunkan ma jirin marid khiran ay ma jirtin marada ka dhacday waxay leeyihiin ugu yaraan hata na raaligeli oo dhaha war Everton ay marada naga dhacday adinkii Lampard naga raal noqday dhaha bay leeyihiin war waxaan suurtagal ahayn Premier League waxay leeyeen cadeymo nagu filan maanu helin bay leeyihiin marka runtii Rodri toddobaadka marada ka dhici gaaray war maru meelaha soo gal war xilliga Bruno ma ku kontrolay afaras igam war hata nin uma soo dhaweyn gool haye inta ka jiray ugu yaraan wax yahay hata dagaal bay ku daro waad wax isku haysta ma aha goolasha dibcan waa la qaatay laakiin City dhanka han iska joojiya war City baray shara baasaran horta City waa City iyadoo la leeyahay ha Liverpool leey marba ka qaadi jirto Realka sanadka baash waa series kolay usbuuc dhan waa United war arki doona halkaas tijaaba City u dhiman labadoo bariis labadoo saddexdoo ciyaar soo aadan ilmay la ciyaaray kadib Liverpool ba laakiin Liverpool idana waa la sugaa bariyahan ajendaha City noo saaran tahay laba isbuuc kadib marka ma ay la ciyaaran imankan Liverpool baan u jeesanayna mar West Ham la ciyaarayso oo loo gambar dhiganaayo oo ay la ciyaarayso Arsenal oo loo gambar dhiganaayo oo ay la ciyaarayso nankan riyaado yana
maan united ay la ciyaarayaan oo looga bariganayo iyadu markooda la daawanaya oo yaani gambar loo dhiganaya marka waa war kalena habeenkayana waxaa kamida ninka Arsenal u ciyaara Bukayo Saka ayaa la sheegay inuu jecel yahay inuu sii joogo kooxda Arsenal inkaan bari ahaan kooxaha waweynka ayaa gaadgaadaya sida Liverpool iyo Manchester City ba gaadgaadaya laakiin waxa la sheegay Saka inuu ku faraxsan loosha Arsenal wuuna jecel yahay kooxda inuu joogo waxaan hadda xoog saaray in Arsenal yaacna ugu la dagaalamo si ugu soo bixdo xagaan 4 sare ee jamiga lagu soo qayb gali laha waana sadex shiskiis dib ugu dhacayo oo hadda shiskiis loo siixin waxay tahay ninkan Bukayo wuxuu rabaa markuu inuu ogaado Arsenal xagaaga dambe jamiga soo qayb gali siin kale marka wiilku hadda shiskiis ma siixay baa leeyahay ilaa uu ku gaado Arsenal xagaaga dambe inay jamiga soo laabanayso ayaa in kale hayashe soo jecel buu hayba leeyahay gaaris uu ku joogayo walaa uu jeclaan lahaa inuu ka noqdo ragga jamiga u ciyaara marka shiskiis malaha waxaan loo siixayn ninkan uu malaha u baahan yahay koox dhagaweynaha ciyaareysa inuu u baahan yahay Arsenal kii yaro kasoo baxay wala qaada jiray war arki doonaa sida Bukayo ku cishil lahayeen mid kale Rafinha ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay AC Milan waxaan halkan u joogaa buu leeyahay inaan ka sameeyo history runtii aad baan u jeclahay buu leeyahay Milan tani markan kooxda imaaday 6 sano kor aad baan halkan ugu helayaa buu leeyahay nolosheeda Leo ayaa soo gal xaqiijay wa Rafinha in hadaba xariinadiisa ay dib u hadal toos la bilaabeen AC Milan si uu micnaha kooxdu u sii joogo waka Liverpool xalay ka ku guuleysatay Jurgen Klopp wuxuu qancinayaa goolhayse weyn kadib wuxuu amada ku tuuraya goolhayse yar Alisson oo xalafaysi wuxuu leeyahay Alisson waa goolhaye ugu fiican dunida aniga ahaan hadda diweydiisan buu leeyahay Alisson wuxuu ku leeyahay wax aan caadi ahayn ayuu sameeyaa uu ku leeyahay runtiyo goolhaye ka fiican duuga kama soo leeyahay buu ku leeyahay Alisson laakiin markaan daacadnimadeeda boqolkiiba boqol ka hadlo daacadnimadeeda markaan daacadu ka hadlo cunuga yare kala her buu leeyahay waa goolhaye u qalma in goolhaye labaad uu koox u noqdo dunida kan ugu fiican weeyaan goolhaye labaadkii ugu fiicnaa uu ku leeyahay macnaa gool qof u fadhiista waa laga yaabaa in warkii xal ciyaarta penalty ku adkaaday kulanka uu aaminay still 10 buu meerinaya club ciyaartoogiisa waryahe maxamed iyo mane iyo barker iyo kuwa kale war hal mar hal sabuurada la soo eego karabu ka kuwan qaadnay ya FA Cup ka hata jaba ila ciyaar wa qaadi karnaa iyo xogaa kuwa madax uu fiiqfiiqano shaqul gal weyn ciyaar laakiin qarkood caafimaad maqabaana isna waa ku dari karnaa haye ilayhim premier league idaha waa dhankaxsan yiin sheekh mansuura wa meelay rahim rahimaynayaan iska ku fuugooda batayaantan wa pressure ba saaran iska yara shugsayhin kaasna ku dareenayaa okay bay leeyin waa yahay premier league na champions league ku dhisa waan qaadi karnaa taas waxa ka dhigan tahay liverpool afar leey koob bay sanad ku doonayaan ya afar leey koob liverpool xalay koobka inay qaadmin buu yahay luqma tarsuux buu ahaa af dhabadna waa la yiraahdaayo muhiim buu ahaa koobka liverpool qaad koobka liverpool qaad wuxuu ugu dhigan yahay liverpool abadadka hadda la usii furmaya istiil xagaagaana marka afar leey koob bay rabaan halka bay qaadeen FA Cup ka premier league jamiga ba hadda waa harsan iyadoo club ninka la yiraahdo runtii uu yahay tobar liverpool wax kale ka dhigay aniga baan kuma sheegayo Liverpool waayada aan arko mid laga cabsado ee laga shoogo ee aan loo dhawaan kariman muddo dheer arkayna war xitaa Liverpool shii jamiga ka qaadaysay AC Milan ee Istanbul taba ka qatar badan ee Vladimir Smeiser iyo Xavi Alonso iyo Steven Gerrard iyo Cissé iyo kuwi kale badnaa anuu ma dhahay xitaa sida ka jamiga kara garbaad dhahaya habeenood markay Milan ay aadeen inter ku soo garaaceen wuxuu yiri Jamie wuxuu leeyahay kooxdayni kuwan kuwan wax laga qaba kataan kuwan baan naga ahlis badan ku leeyahay runtii marka laga hadlo Liverpool wuxuu dhisay club innaba aanan caadi ahayn oo aan loo dhawaakin nafta kugu dhibayso ee ku cabsi gelinaysa ee aadan la ciyaari karin ba runtii Liverpool waa awood aan wax laga qaba karin walaal iskama ma shuqulaynayo wallahi daacadii baan ka hadlayaa nimanka wax looga dhawaa karo Chelsea da rag ee mooyaane nimankan wallahi wax laga qaba karayo waxa kugu dhacay Chelsea waa Chelsea kuwa kaliya ee Liverpool yaa lagu dhigi karo ya nimankan tarabowa warnimanka hadii ilaah ka jijibi waa goori mooyaane nimanka looma layskama celi karin nimankan warnimanka waxa loo dhawaa kara maahan waa kaas ku adkay waa kaas wuu fariiste gambar u dhigee Liverpool ku adkayna dheeb waa kaas wadnay ka soo ridayaan nimankan anu Liverpool ayaantan ka xoog badan kuwan ma arkin ya gambarkoodu iska tiiri aniga ina gambar aan dhiganaynaayo Liverpool gambar uga iska haysin waa iska tiiri aniga waxba kama gacantaan ka taagtay aniga nimankan aadi maahan Chelsea waa rag iyaga Chelsea runtii iyagu jalabo bay ciyaarsiyaan iyo malangazaar magacyada difaacada u joog Chelsea ma ku qancinayaan magacyada shaqul gal waaweyn ma ahan magacooda niyada kuma dhisayo laakiin still way kugu adkeenay way difaacayaan macnaha heybad bay u leedahay Chelsea raganimada macnaha Liverpool way madax adagtahay kuwaas ma kasii madax adagii macnaha waa sababta xal ciyaarta rigoorada xataa dhowr iyo labaatan rigoor aan u gaarin laba tilmaan rigoor aan u gaarnay marka wax weeyaan Liverpool marka afar leey koob bay sanad ku doonayaan marka nimankan
iska jira mucaaradka wariyahay City ay wariyaha ku FA gaad gaadayo iyo ku jabli ku joogow Liverpool markala ayuu kulan u meerinaya xagagan iyo in koob la laqaado ninki keen ahana waa kan runtii waxa uu ku soo baxay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee Premier League xagan way ka daadsanayd laakiin ninkan runtii daadis waa sii soconaysaayo daadan iyo koob laan buu diidaya Harry Kane macnaha waxa uu ku soo laabtay ayaantan banigiisa ugu fiican buu ku soo laabtay ciyaartoygu mar ayuu ku dhawaad inuu ku biiro kooxda Man City iminku waxa ay doonayaan inay cishtaan Tottenham karo konti baa ku qalcin kara kooxdan waa hadii uu koob kooxdu u qaado 4 sano kooxdu u soo saaro ninkan iminka 28 sano uu jiraa sababtu kulli fiisina kooxda ka baxo 28 sano jira ninka 28 sano jira ee aan xataa hal koob oo bool yahaysanin muxuu taraa hal koob ciyaalka xafadan haysan wuxuu taray mala cimriga ku socdo 30 jira duu gaaro waa dad ciyaartoyga laga shaki wayaan 30 gaarto waa laga shakinayaa walaal ka way way yuloobay jersey markaad joogto ama kooxa kale joogto hal sano markaad 30 markaad gaarto ugu yaraan 8 sano lagu siinayo 2 sano tan lagu siin karo macnaheedu ciyaarada shaqo haysay nidaamyada kooxu u qaar sodan dad gaarto bisa ku dhumaatay walaga shakiin laba sidoo jira cimrigan uu joogo wax ma qaadin laakiin tan waxa leedahay war halkan baad ku jibin kartaa rekordka ninka ugu goolash badan all time premier league ee alan shearer koobnaad ku qaadi kartaa bay leeyin wararka doona kolay harry markale maynad ba hadda tartanka soo gashay city qudhid way doonayaan inkastoo sidoo kale halan ay doonayaan mid kale minamino safka liverpool runtii niyadda u dhisan ninka lagaado minamino runtii isagu la antiba yani maasha lama imaan lahayn ba 4 gool ayuu liverpool soo dhaliyay waa ninka maanta liverpool final ku jirta wayan iyagu ma inuu ilaabine abaalka waxa yani wuxuu soo sameeyay wax kooxdu qadmaan u ilaabino waxa arkay ciyaartoyga ibrahim kanuti henderson fabinho oo ciyaartoyga dhahaya wariyaha koobka qaad baa leeyay ku orduriya ku shuqulay adan waxan nag ayaa adeerkana keenay mooyani oo finalkana keenay mooyani laanta waxba ma ahan leen bay leeyin tama jamaarta liverpool baan waxay leeyihiin ma taqana waa sababta liverpool aan ugu dhex ay u mideysan tahay bay leeyihiin waxan tani ay noo cadeynaysa bay leeyihiin in safkeenu mid yahay maxay yelay minamino la yarka xogaayir bu si yar qudaynaya finalka ma la ciyaarsiin laakiin ciyaartoy liverpool baa waxay u muujiyeen garab istaagna waxay yiraahdeen adiga la'aanta meesha man joog leh minamino leeyin asagu meesiga ciyaaraha buu ahaa karabu kaabka iyo ronaldo karabu kaabka buu ahaa waninka dhalinyaro buu ahaa marka waa ka xilli mataqaana maxamed salax iyo ninkii jorginho is qabteen xalay jamaaradu waxay sii saadaalinayaan wixii labadan dhex maray maxamed salax isagu waa ninka inta badan suga rigooraha shanaad ee guusha kadib markuu rigoorihiisa xalay dhaliyay jorginho oo isna rigooro qatar badan ninka tuura ah ayaa isna soo socday maxamed salax baa waxa la arkay isagoo ku tuurturaya ninkii maxaaridaay jorginho ciyaar maskaxda la ciyaaray waana ninkii sidoo kale ciyaar maskaxda la ciyaaray maane ee gol hayay ku yiri hay gol haye maane halkaas ku badda ka dhiga iska ilaali marka maxamed salax markale uu xalay ciyaar maskaxda la ciyaaray jorginho siriga hore looga badbaadiyo jorginho ayaa rigooraha uu socday maxamed salax rigoorisu waa soo toortay waa iska yar hor imaadeen marka waxa la arkay maxamed salax oo wax u sheegaya ninka kan ee jorginho jamaahirtu waxay sii saadaalinayaan waxay leeyihiin jamaahirtu wixii labadan dhex maray bay ka hadlayaan oo midba wuxuu leeyahay maxamed salax wuxuu ku yiri jorginho hay jorginho hay cawada duldul hayaa yani jorginho wuxuu yaqaan marka rigooraha uu tuurayo inuu ta kor u qaado haye caaw isku duul hal yiri macnaha waa wiig laga qaban lahaa in lagtu inta kor u qaado goolhayaasha diyaara kadib gool ka dhaliya moogtahay markuu goolhayaasha cilmiraabi ordaan ayuu gool ka dhaliya markuu lagtu kor u qaado wuxuu yiri haye habeen la duul isku malayahay waa laga qabanayaa marka inkastoo jorginho midas caan buu ku yahay sidaas oo kale ayuu sameeyay ciyaartii Yurub lagu laatankii waana laga badbaadiyay oo Bigford baa ka badbaadiyay laakiin xal Wembley sidii buu haddana marka la sameeyay inkastoo Salah uu yiri haye haye caaw ma lagtu qaadi rabtaa yiri yaa jorginho still lagtu uu qaaday golayna uu diray kadib halkaa uu ka dhaliyay isla possessionki ingiriiska ku khasaari buu ku tuuray laakiin kale waa qaba kari waayay marka maxamed wuxuu isku dayay inuu ninka ka cabsiyo laakiin fajisto waa diiday warka ayo isla sidii buu sameeyay xilli frankays la sheegay in aanu ku qanacsanayn ku beerida premier league oo dalabaad fiican uu ka helin arsenal iyo kooxa kale united ee doonaya eminku wuxuu ciyaartoygu doorbidayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee barsha sida wargeys sport soo warinayo ninkan uu barsha xaqiiqda qabtaa la filayaa xilli sidoo kale ninkan uu isaga qanacsanaan lahaa milan laakiin mushaarad fiican buu ka rabaa iyana ma doonayaano iminka wuxuu minu u sheegay baa leeyahay in isaga mushaaraadkiisa 350,000 isbuucii hadii 100 looga dhigo inuu sii joogayo laakiin minu waa diidan tahay waa mid tahay mid kale Kylian Mbappe wali qorshaha waxa uu yahay baa leeyahay inuu bishiis ka sii joogi karo xilli ciyaareedkan Mbappe wali waxaa laga yaabaa inuu qorsheynayaa inuu bishiis si sanqal iska sii joogo Kylian Real Madrid baa doonaysa bishiis joonin free ay ku qaadato waxaana ciyaartoyga uu rabaa baa leeyahay in badan Real Madrid uu ku biiro laakiin war ayaa sheegay hadda ciyaartoygu inuu doorbidayo inuu iska sii joogo sanado kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laakiin haddii shis uu siixo isaga ciilaaqaadka Madrid u dhaxeeya ayaa meesha ku soo dhamaanaya isaga yaraantii buu halka tagay Madrid isagoo kula kulmay Zidane iyo Ronaldo geesiyaashiisa ah Brian laakiin Messi uu ka garab ciyaaro ninkan aad buu raaxaysanaya waxaanu arkayaa Messi uu isagu ka dhigi doono Mbappe wayaaya Mbappe wuxuu aaminsan inuu Messi ka dhigi doono oo isagu Messi ka caawin doono inuu noqdo ciyaaryahan dunida waala maadaama Messi uu yahay inta dobladar ku soo guuleystay Mbappe Brian wuxuu la yaabay in la cajabsan yahay todobaadkan laba gool la siimicna wuxuu isleeyahay gaabka ka tagin ciyaaryahan fiican uu ka dhigayo isleeyahay wiilka Mbappe inuu gool 3 sano jir
دقدق كوما جيرو عنوغا كان حتى هادي ولا الى تي الحسن جيركو غارو مدريد ولا ادي كرا مركز تبع او فرصد بو هيستا مركا ويل كو خوس ليه ارماد سنه كل هلكان اسك سي جوقتا تضبات كان بورميد اس البابد او فري مركي او يري كافاني وا كان او غولاش بدن هيستري كخدان وارك دونا وها دحا يعني اسق ما دام نوقدنين كلا باد او غولاش بدن كخدان ابراهيم جن او بريجيه وها ويري اناد نوقتو نيك او غولاش بدن كخدان بي سي وا وها وين بوري oo iska dhiga tiri kareen wararka doona wax dhacay wari macna oo malaha ninka wuxuu doonayaa inuu gaaro rikoorka ninka ugu goolasha badan inuu noqdo doonayaa PSG oo imku xumaraya 106 gool ninka ugu goolasha badan taariikhdan waa Edison Cavani oo maray 200 gool marka wiilku wuxuu isleeyahay armaad sanado kale iska sii joogta halkan haduu sanado kale sii joog halka kana Madrid inuu wax ku qasbanaan doonta ninka naag badan ay ku qaadato sheekh waad qaran haduu cunuga heshiis saxiixo hadhow wuxuu ku yaani ku xirayaa heshiiskiisa 1 bilyan laakiin haddii Madrid isleeyahay cunuga free way hadda qaata marka wiilka rikoor u haye taasna waa taa xilli sidoo kale Barcelona sheegay wiil ay shaqo hayso ciyaartooga delayed in ay qaataan oo Juventus u ciyaara xilli Talyaaniga la isku haye Serie A isku dayto Napoli Milan Inter Juventus Atlanta kulli waa is wada haya wala Serie A xaaladiisu inaba caadi maaha waxana min koonto daba dhibco isla leh kooxaha Milan iyo Napoli iyadoo ay Inter iyo Juventus Atlanta wax badan ba ka dambeyn bal fiiri Serie A sidoo la isku haye xaalada kan wala waa koonto daba kuwan Milan koonto daba Napoli koonto daba Inter koonto shan Juventus koonto Atlanta 44 Serie A halkiisu waa sida ka xilli booli u leeyahay isbuuc final baan gudu gali doona maxay leeyahay waxay la ciyaarayaan Inter iyo Napoli bay la ciyaarayaan isbuucii soo socota isbuucan waxay la ciyaarayaan Inter oo ay la ciyaarayaan Coppa Italia finalkiisa halka toddobaad soo socodana waxay la ciyaarayaan kooxda Napoli oo ay hadda isku dhibcay yihiin wala ciyaarta ka dhacaysa Stadio Diego Armando Maradona ciyaar bay noqon doontaa mid kale Napolitanka waqtigii Maradona ugu dambeeyay inay Serie A qaadaan markay garoonka ugu magac dareena malaha Brunti Maradona caawinaysa gadaashi Maradona wax maan u qaadin kuway haystaan Maradona u qaaday garoonka markii bigi isuu bixiyeen horyaalka iimaan rababa ilaa hadda waa ka ugu dhibcay Milan ku dhibcay yihiin marka tobaraha booli wuxuu leeyahay xilligi inoogu adkaabaan dareemayna oo inoo final ah buulayay tobaraha Ukraine waa kan tobarihii kooxda Sheriff ninka lagu magacaabo Yuray ayaa hadda ku biiray dagaalka Ukraine ka soconaya iyo Ruushka dhexmaraya ilaa isagu waa Ukraine qorigiisuna qaatay garbaha saartay waan dagaalaya wadankiigu difaacaya u leeyahay shan bil ka horna Madrid ayuu ku soo garaacay gagada Bernabeu Stadium Santiago ayuu ku soo garaacay waan ninka Ukraine waan tobari Sheriff waa baxyay qorigiisu qaatay wadankiiga difaacaya u leeyahay waan ninkii Bernabeu ku soo garaacay Angelotti xilli sidoo kale xataa ninka feerka ku caansan wadanka Ukraine ka soo jeeda ee saddexda jeer noqday Championska boxerka ninka lagu magacaabo Vesely isagoo wadankiisu ku laabtayo furun dagaal ayuu ka qayb noqdayo Ruushku la dagaalaya Ukraine waa dagaalamay in cid wax ka celiso waa la waayo hofseedka lagu wada deey maalinka salaalay loo amina Ukraine aan taageerina waa idin la jirnaa lagu hayaa booyaan wax yac ka dhani ku waa la waayay iga dharka xiranaya xataa ciyaartoygi xilli shaalkana la arkayo in ay madxana gabi ahaanba ay xariga u jireen amaba ay soo gabagabeeyeen heesiska kula jireen shirkadda Ruushiyaanka ah ee ilaado Gazprom gabi ahaan way soo gabagabeeyeen maanta fanaandooda shaalka ugu qoran oo bilaa waa heesis oo haysiis kuma yalla ila nimankaas bii waxay siiniyay waxay ilaadeen war waxaan la haysiin kanaga daa ruushka dagaalka qaaday bay leeyeen oo fanaanadoodii nimankay ku haysiin waa ka tirsan gabi ahaan mujda meelkan shaalka meeshan shaalka 04 ayaa ugu qoran ila jiska ay ka helayaan shaalka 04 la waxaanaysa nimankaasna meeshii ka saareen nabad galiyo